bishii abril ee sanadkii <manyans> tegay magaalada hargeysa waxaa goor habeenimaha ka baxsaday mid ka mida libaaxyada lagu xanaaneeyo magaalada hargeysa kadib markii uu hal qof ah dhaawacay ciidamada booliska somalilan oo ka qaybgalay baadigoobka libaaxaasi ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan iyada oo markii dambana ay ciidamadu halkii lagu qabtay ku dileen libaaxaasi sanadunkaaaasomalilan waxaa markii ugu horeystay ka dhacday doorashooyin laisku sidkay oo kale ahaa deegaanka iyo wakiilada kuwaas oo muddo dhaafa islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay bixisay xukuumada somalilan doorashooyinkan isku sidkan ayaa noqday kuwa taarikhda codbixinta ku galay kadib markii laba mudane oo kale ahaa degaanka iyo wakiiladu ay keeneen codadkii ugu tirada badnaa cabdikariin axmed mowge oo ah duqa magaalada hargeysa ayaa helay i y labaatan kun oo cod halka barka jaamaca batun oo isna ah xildhibaan ka tilsan golaha wakiiladu u helay abaatan kun oo cod saddexdii bishii agost ee sanadkii labadii kun yo kob yo abaaan waxaa fadhigoodii ugu horeeyay yeeshay golaha wakiilada somaliland kuwaasoo doortay shirgudoonka hogaamin lahaa golahaasi talatanka ugu adag ayaa waxa uu xilligaasi dhex marayay xisbiga kulmiya ee talada somalilan haya oo gaar ah iyo xisbiyada mucaaradka ah ee icid iyo wadani uo subhaysa sidii ay u heli lahayen shirgudoonka golaha Otaan. wakiilada gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa xilligaasi loo doortay cabdirasaaq khaliif axmeda oo xisbiga waddani uga soo baxay gobolka solar halka ku-xigeenkiisa koowaada isna loo doortay siciid mire farax oo ka soo baxay xisbiga cud hase yeeshee ay codadka ugu badansiiyeen xisbiga kulmiye halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay cali xaamud jibriil oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee ucid gulaha wakiilada somalilan ayaa isla sanadkii n ku soo gudubnay ee labada kun iyo koob iyo labaatan waxay u kala safteen laba garaba kadib markii madaxweynaha somalilan dib ugu soo celiyay xeerka fudris dowrada kaas oo ay hore waasixiyeen labada gole ee guurtida iyo golihii hore ee wakiilado xeerkan oo <muchos> golaha ka abuuray buuq iyo dagaal ayaa xildhibaanada qaarkood ay ku doodayeen in xeerkan uu yahay mid dhaqangal ah halka kuwa kalena ay aragtidoodu <muchos> ahayd inuu yahay mid buray hase yeeshay shirgudoonka golaha wakiilada ayaa isla xilligaasi waxay u gudbiyeen sharci yaqaanada golaha wakiilada kuwaasoo sheegay in u xeerkaas yahay <muchos> mid aan dhaqaaldhaqangal ahayn maalme kadib xildhibaanadii taabaxsana in uu dhaqangal yahay xeerkaasi ayaa u gudbiyey maxkamadda sare si ay tafsiir sharci uga bixiso kaas oo ilaa imika horyaalla oo aanay maxkamada sare kasoo saray waxnatiijo ah sanadkii tegay somalilan ayaa magaalooyinka laas caanood iyo ceergaabo waxay ka mastaafurisay dad dhalashaan kasoo jeeda koonfurta soomaaliya kuwaaso sheegtay in ay duulimaad ku yihiin nabadgelyada gobollada sool iyo sanaag xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay ee labadi kun iyo koob iyo labaatan a waxa uu guddoomiye u doortay xirsi cali xaaj xasana halka murashaxa madaxweynuhuna uu ka yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro arinta xiisaha badan ayaa ah in xisbigaasi oo toban sano jiray uu ku dhiiraday in uu markii ugu horeysay taariikhda somalilan kala qaaday gudoomiyaha iyo murashaxa jegada madaxweynaha ee xisbigaasi taas oo markii hore ay xisbiyada ka jira somalilan isku sidkanaan jireen dhinaca kale isla sanadkan aynu ka soo gudubnay ee abada kun yo kob aaan xisbiga cud ayaa markii afraad ah oo xidhiid ah gudoomiyaha xisbigaasi u doortay injineer faysal cali waraabe oo tan iyo markii xisbigaasi la asaasay guddoomiyenimada aan ka degin somalilan sanadkii dhammaaday waxay dowladaha hoose ee magaalooyinka qaarkood da ay qaadeen ololayaal ballaadhan ah oo lagu nadiifinayo magaalooyinkaasi kuwaas oo qaarkood ah si joogto ah loo fuliyo garoonka diyaaradaha ee berbera oo ahkan ugu weyna waddamada ku yaalla geeska afrika ayaa dib loo furay isla sannadkeenu kasoo gudubnay ee labada kun iyo kob iyolaaatan kadib markii dib habeen ballaadhan lagu sameeyey dhismaha dekedda magaalada berbera oo ay gacanta ku hayso d b wlla ayaa iyana ballaadhin iyo da-actir lagu sameeyey halka sidoo kalena meelaha sanadkii dhammaaday wax laga qabtay n ay ku jirto jidka loo yaqaano berbera koridor oo isku xidhay magaalooyinka berbera ilaa wajaale kaas oo qayb ka mid a la dhisay in badan oo kalena ay hadhay dhinaca ciyaaraha somalilan waxaa ka qabsoomay kulamo kala duwan oo dhinacyada kubadda cagta oo radada iyo kulaygaba ah iyadoo isla sanadkii aynu kasoo gudubnay labada kun iyo kob iyo labaatan markii ugu horeysay laba iyo toban kooxood ah oo laga soo xulay magaalooyinka waaweyn ee dalku ay berbera ku wada ciyaarayaan chambion league geesta kale warbixin ay soo saartay ha-adda u dooda xuquuqda aadamaha somaliland ayaa waxay sheegtay in sanadkii tagay labada kun iyo kob yo labaatan xukuumaddu ay xabsiga dhigtay ilaa boqol iyo afar iyo toban qof ah oo dhammaantood sifo aan sharci ahayna oo dastuurka khilaafsan loo xidhay sida lagu sheegay warbixintaasi dadkaasi waxay sugu jireen saddex iyo toban saxuufi toban siyaasi iyo koob iyo sagaashan qof oo kale oo ka tirsan bulshada qaybeeda kala duwan